aniga maanta Soomaali iday waxa cadeysaan u baahanahay Soomaali Maxamed oo dhana u baahanahay because aniga waxaan ahay qof 30 sano jira hadana qabiilkeeda aqoon qabiilkaygu waa qaan wax walba la ka tirsimo ma aqaano ma aqaano xawaalaha Maxamed xaq mu dhaafi karo aniga aabay inta ka tirsado xawaalaha marka ka sii socdo xawaalaha Maxamed taaganahay ilaahay baa iga sirri qof weynaan ahay inaan sa qabiilkayga nac u qabin inaan meel aan u dhaafi karin aniga fiiri ilmaha aan dhalay iyo kuwa sii dhalay kuwa sii ayayada dabtir bay u baahan tahay bay wan weydiin xawaalaha hooyay galaan baa lagu dhahay xawaalaha hooyay galaan baa lagu dhahay waa su'aal ha aniga marka fiiri layla ka saarsala dhalane because aan tanada daarad inaan nahay oo anaga maarita because sababta anaga aan u dulmanno hawii reerreebku noo siinayo wax cad baa meesha ku jira sababtoo ah fiiri war his shabeelle markii la dhistay adaa qeylinayo markii wax la qeybinayo adaa u qeyb xun markii maarta wax la isku darsanayo fiiri holac la galay adaa lagu hordhigaa xaabaatiin xaabo waxa meesha iskaaga cadeynaa inaan abtirsiimo aan aheenaha meesha maarta aad ku dulmatihiin aqoon aanan lahaynaha wallaahi oo bilaa oo talaahi maanta siyaasi haataa xawaalan ahay meel talo soo istaa ku khudbeynaa ma jiro ilaa indhakaab hawiya asagoo ah mooyaane hawiya ha wada indhakaab yuutiin anaa rutiidii sheegay heesaa baan biidaa u tuntaan yaa ruta la sheegaya maanta abtirsiimo baa helay hambal iyo soo dhaca daarood ismaaciil oo imaamad ii sameeya maxaa saara walaalahay leyla kase oo tanada daaroodow maasha allah walaashiin baan ahay naag xawaalaha maxamed tanada daarood baan ahay halkaas baan ku dhacay reerkaana ulbaahwiyu uga soo reebay.